waxay ahayd khudbad laga dhadhansan karay garnaqsi goodis iyo eedeyn dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada loo jeedinayo madaxweyne dani wuxuu si cad xalay u sheegay in maamulka puntland ay diyaar u tahay garnaqsi wadahadal wuxuuse carabka ku adkeeyey in puntland aysan marnaba aqbali doonin in la maqoonuyo ama la dardaro sidoo kale madaxweyne dani wuxuu caddeeyey in puntland aysan marnaba ka tegi doonin midnimada iyo wadajirka soomaaliyeed madaxweyne dani ayaa hoosta ka xariiqay in danta puntland ay ku jirto kasiimid ahaanshaha dowladda dhexe balse hadalkan wuxuu raaciyey fariin u dhacaysay sidaan hal bil qaaday beri kuma darawaydo madaxweyne dani wuxuu bartamaha khudbaddiisa ku sheegay in madaxda dowladda federaalk ay isku dayeen in puntland ay ku burburiyaan 24 maalmood ayagoo adeegsanaya shacabka puntland balse qorshahaasi uu noqday mid ay fashiliyeen shacabka iyo maamulka puntland beesha caalamka ayuu madaxweyne dani khudbaddiisa ugu diray fariin ah in puntland aysan ku dhaqmin wax aan sharci ahayn ayna diyaar u tahay dhaqangelinta wax waliba oo sharciyadii lagu heshiiyey ka mid ah ugu dambeyn maamul goboleedyada dalka ayuu madaxweyne saciid cabdulaahi dani ku tilmaamay inaysan ka jirin isla xisaabtan dhab ah oo ka dhexeeya maamulka iyo shacabka isagoona ugu baaqay in puntland ay kaga daydaan dhinacaasi